maanta halkan shirka jareed aan ku qabanayo wuxuu jawaab u yahay shirkii beesha direed ee aanu ku qabanay caasimadda dalka Itoobiya Arda Sababa oo ahaa shir nabadeed oo dadka walaala ahayd dir ee geeska Afrika degan meel kasto ay joogaan aanu isugu keenay oo shir nabadeed ahaa oo shir wada tashi ahaa oo shir siyaasadka madax bannaan ahaa ayaa waxa ka soo baxay jawaabo badan iyo gardarrooyin badan iyo qadaf badan kaasaan doonayaa inaan ku caddeeyo arrintaas. Marka ugu horreysa waxaan u sheegayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaanba inuu dirku yahay qabiil wada dhashay oo afar walaalaho ilmo dira ka kooban oo degan geeyiga Soomaalidu degto oo dhan, hadday tahay dalka Jabuuti, haddii ay tahay dalka Itoobiya, haddii ay tahay dalka Kiiniya, haddii ay tahay dalka Soomaaliya iyo Soomaalilandba, waa reerka ugu facaweyn oo la yaqaano inuu ugu facaweyn yahay. Waa sheeko gashay maahmaahaha iyo gabayada Soomaalida ku jirta inaan cid la da'i jirin. Qamaan Bulxan oo hadii jeer marka reference la soo qaadanayo sheeko la doonayo runteeda la gaadho, innaga waxa inoo agabayga suugaanta ayaa inoo ah la soo qaata. Qamaan Bulxan oo ugu afdheeraa raggii gabayaasha ahaa ee Soomaalida wuxuu yidhi Isaaq dir weeye ah, haddii uu duulan soo bixiyo durji habar magaaluhu hadduu dabarka soo goosto dumbukiyo rasaastii haddii uu dabacsan uu siiyo hortayaa ladda ah waynu garan dowyadaad xuriye inaan cid la fili aanay jirin buu sheegay. Waxa weeye dadka maanta ka qaylinaya iyadoo dadkaasu ay iyaga danahooda ka hadlayeen xaqna ay u leeyihiin, dadka maanta ka hadlaya ee xagga kale u rogaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunahay. Waxaanuna u sheegaynaa inay minay sii kacaan mooyo, ummaddana ay reesgareeyaan mooyi, inaanay hadalladooda aanay waxaanu ku qaboobaynin. Waxay ahayd boqortooyo qadiima oo 500 oo sannadood ka horna dagaal xoog leh lagu qaaday oo gaalawaran la iyo dad ku qaaday oo Axmed Guuray hoggaaminayay oo la garanayo. Maantana waa dadka ugu tirada badan oo intaas oo meelooda geeska Afrika degan. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad is yaqaana, waa dad absirsiyoodu caddahay. Shirkii carta oo aan loo dhammayn waxaa laga soo saaray wax la yiraahdo dir waqooyi iyo dir koonfureed. Maantana dad baa ka hadlaya oo diidaya, mana aanu joogin goobta. Xildhibaan Nicole oo ka mid a xildhibaanada Somaliland ee golaha wakiilada oo aniga saaxiibka ah ayaa ahaa ragga ugu qaylada dheer. Xildhibaan Nicole waxaan u sheegayaa reeraha shiraya ee danahooda ka tashanaya ee ay madax dhaqameedkoodu ka tashanayaan ee aadka iyo aadka ugu dheeraatay. Horta meeshaan tagin waa dalka Itoobiya, constitution-ka Soomaalilandna Itoobiya in la tago oo lagu dembi uguma yaalo, laakiin waxa dembi ugu yaala in Soomaaliya la tago haddaanu madax dhaqameed nahay. Beesha daarood shir bay ku qabsadeen meesha la yiraahdo Garoowe, way ka tageenoo shir bay ku qabsadeen Qardho oo uu aanay u kala maqnayn. TV-yaday ka baxday oo waa la hayaa, garaadkaagii adiga laftigiisu wuxuu joogaa Xamar. Markaasaa doonaysaa inaad ka harasho dad Itoobiya tagi, haddaad dembi cid u doonayso waa la yaqaanaa cidda dembiilaa ah
sharciga Soomaaliland ku giftay waa la yaqaana een ha tilmaamin aakhiro waxa tacabtay baa yaali ha ka hadlin xil dhibaan waxa adiga aad dembiilaha ku tahay waxa hareertaada maraya ha ka hadlin annagu xaq baan u leenahay inaan shirno Itoobiyaanu tagnay waxaanu ka hadlaynay isir iyo dad is ah oo walaala ah waanuna sii wadi doonaa dembina Soomaalilan kama gelin constitutionka Soomaalilan iyo dastuurka Soomaalilan wax khalad kagama jirno waxa ka muuqatay cadho iyo gef fara badan ayaa ka muuqday in Soomaalilan baarlamaankeeda la soo geliyo waxaan xaq loo lahayn oo mukhaayad laga dhigto aad iyo aad baan uga xumahay ragga kale kula fadhiira waxaan leeyahay ha ka gudbina shuruucda uu leeyahay baarlamaanku ee u fiirsada waxaa ka hadlaysaan marka dad aan dembi lahayn oo madax dhaqameed ah aa maagaysaan oo aa waxaa gelinaysaan waa arrin khalada aad iyo aadna waan uga xunahay annagoo ku hadlayna beesha dirafkeeda ee daafaha caalamka kala joogta waxaan dir ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan walaalnimadooda iyo midnimadooda inay xoojiyaan waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo ay dagaal ka wadaan reerahaasu inay joojiyaan waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada dadka ay la degan yihiin hadday Soomaali yihiin iyo hadday qoomiyado kale yihiinba ay nabadgelyada ka shaqeeyaan wax dibad jooga dadkooda wax garadka ah ayaan ugu baaqayaa beelaha dirmeel ay joogaan waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadkii ka qayb galay iyo guddiyadii lagu sameeyay iyo go'aamadii lagu gaaray shirkii arda sababa ee beelaha dir oo ahaa shir taariikhi ah adeer anagu waxaanu ka shaqaynaynay horta marka ugu horeysa dadku waa dimuqraasi waa dimuqraadiyad dadkuna dimuqraadiyaddu cid ay dooranayaan koote cid uguma xidhna koote cid looguma xidhna waa dimuqraadiyado qofkii dadku doortuun baa ka noqonaya qoomiyad qabiilku doona ha noqdee taas waxay u taalaa dadka iyo dimuqraadiyadda ta kale annagu waxaanu ka shaqaynaynay inaanu sida aanu xaq u leenahay inaanu beelaha dir shir qabsanno dadka la isku soo dhaweeyo isbarno isu keenno walaalayno waxyaalaha ka dhiman ee ay u baahan yihiin guddiyo u samayno ayaanu anagu ka shaqaynaynay xaqna waanu leenahay shirka iyagu marka annaga wuxuu ahaa beelaha isbarashadooda iyo walaaltinimadooda ayay ahaayeen sidaad u ogtahayba beelahaas waxay kala degan yihiin aag kala jaarabay Itoobiya ka degan yihiin qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Kenya qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Eritrea ay la leedahay Djibouti inta ka dhexaysa bay degan yihiin marka inaanu walaalayno oo isu keenno oo dadka walaalaha ee qoomiyadda xoogale ah ee qabiilka xoogale ah xaq baanu leenahay aanu odayaasha iyo dhaqanka u leenahay madax dhaqameedkooda u nahay waxaanu rabnay oo aanu isugu nimi inaanu dadka maamulo oo hagaajino oo dagaalada ka joojino oo iyaga aanu dhisno ayaanu nimi taasa shirka iyagu wax siyaasada iyo madaxweyne lagu bedelayo iyo cid la bedelayo iyo Somali State meesha waxaa looga soo jeediyay ammaan iyo salaan mana aanu faragelin waana duubanta hadduu yahay madaxweynaha iyo hadduu yahay dowlad deegaanka halkaasba waxaan uga soo jeedinay ammaan iyo baaq nabadeed iyo walaalayn baan uga soo jeedinay laakiin waxaad moodaa inuu dadkii kacad ka maray adeer hawshaasu dema garanayo anagu waanu tagnay meesha waana sheegay inaanan cadaadis ku wadin mana doonayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cabdir halkan inaan uga jawaabo oo anigu maanta aad uga jawaabo ma doonayo horaa dad badan oo la hadleen arrintaydu aniga ma aha inaan isaga u jawaabo jawaabtiisana waa maqlay dadna waa uga jawaabeen laakiin waxaan cadeynayaa inaanan wax